même si les autres sont en train de se faire, ils sont en train de se faire. Habitat pour les gens, chemin pour les gens, d'arrêt pour les Somaliens. Wataliyadu waa wax badan iyo dalkaan isku xiray waa waana ummadda kaliya ummadda Soomaaliyeed aan isku keenin karno maxaa yeelay waxa naga dhexeeya hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan Ilaahay ugu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno inaan difaacanno sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celinno soddon sano ku dhawaad waa xaqiiq dalku ku burgaray waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin waxaa noo baahan yahay inaan bedelno qaabka aan u fakarno tuulo waa wax ooshtago laakiin dalka laga bilaabo loo yacado ilaa raaska gooni adigoo haysta maxaa tuulo kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas leeg haysta adigoo badda intaas baaxaddeeda leeg haysta waxaa kugu ekeeyey tuulo waa tuulo uga jeceshahay dalku runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarino wadaniyadda iyo wadan jecelka qof walba oo soomaaliya waxaa laga rabaa inuu wadan noqdo waa soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed
kuma soo celin karno qaybsanaan iyo qabyaalad kuma soo celin karno dowlad wanaag aan rabno inaan xoojino waa dowlad wanaag ku dhisan dimuqraadiyad darajadu waa meerto maalin walba qof baa jooga maanta anaa joogay shalay dad waara inaa joogay biri dad kalaa joogi doona waa inaan difaacno waa inaan dhowranno madaxweynuhu waa astaan qaran dalkuna waa astaan qaran yaalla kala saari madaxweyne qoysa ma jiro madaxweynuhu marku dhaartay oo la doortay ummad wuxuu u dhaartay inuu dhexeeyo ummad inuu cadaalad falaayo inuu ka fogaanayo wax kasta oo ummadda kala qaybiya madaxweynihiinu waa kaas dowladdiinunu waa taas dowlad ha ka raadin qabiil dowlad ha ka raadin qabyaalad dowlad ha ka raadin in kala qaybsanaan dowlad waa tan midaysa ummaddeeda waa dan ummaddeeda isu keenta waa dowlad tan difaacda dadkeeda weeye waxa weeye dowlad wanaag waxyaabaan ka shaqeynna weeye dowlad wanaag waa waxa aan caalamku kula tartami karno waa bilaawni waxaa daliil u ah inuu sheegay inaan sheegno inaan ku faanno musuqmaasuq inaan la dagaalno maxaa yeele musuqmaasuq hadduu noolaado hadduu jiro mushahar lama qaadan karo inaan la dagaalno musuqmaasuq waxaa caddaynaya inaysan hal bilan ugu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamka inuu ilaaliyo qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhaahda ceer ama welfare ma aha waa dadka waa dad waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay waxaad tahay astaan baa tahay waxaan rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii waqtiga loogu talagalay aad ka baxdo siduu ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso waa ka hadalnay musuqmaasuq musuqmaasuqa waa cudurka dowlad burburiya waa wixiina burburiyey oo waxaan la istaagi weynay musuqmaasuq waa la dagaalaynaa waqti lagu qaadanaysaa laakiin qof walba waxaa loo aan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan inay iska ilaaliyaan intaynan ceybeenin inay iska ilaaliyaan intaan la xirin musuqmaasuq waa wax fool xun waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay waa waxaad ka qaadatay qof waalka ah oo uu qaadan lahaa waxaan idin goorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan shaqo wanaagsan ummad u fulisaan ummadda in loo shaqeeyo waxay taas dheer oo dowlad wanaag ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda soomaaliya soo celinno sharafkii karaamadu madaxweynaha keliya maaha ra-iisul wasaaraha maaha waa qof walba muwaadin ah